qaar ka mid ah bulshooyinka ku nool tuulooyinka xamaas abdaal maqaaxida inanta oo intuba maamulahaan ay hoos yimaadaan degmada mandheera ayaa bulshooyinkaasi oo ah kuwa taageera xisbiga mucaaradka ee wadani waxay cabasho xooggan ka muujiyeen astaamihii iyo calamadii xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay sheegeen in laga daadiyey xafiisyadii xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku lahaa deegaanadaasi waxaanay arrintaasi dadweynahaasi ku eedeeyeen siyaasiyiinta xisbiga kulmiya ee kasoo jeeda gobolka saaxil oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay sheegeen inay ku sugnaayeen magaaladaasi abdaal guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada mandheera master cabdiruush oo isagu warbaahinta la hadlayey waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi komishanka doorashooyinku ay soo farageliyaan waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu sheegaynaa in shalay toole markay ahayd saacaddu saddexdii barkii wafdi kulmiyahay ka soo baxay magaalada berbera inay tuulada la yidhaahdo xamaas ugu soo horreeyeen in aan cod lagu helayn calan meel laga tuuro ee lagu helayo kasbashada dadka iyo ahmiyadda dadku halba hadday halkay la shaqaynaysay rabbiga raxmaankii u wado annaguna wax ma hayna iyaguna wax ma hayaan labadaydiiba baritamaan ku jirna dadkaa lagu baritamayaa waxaan u sheegayaan miidiya u marinaya fariin aan leeyahay haddaan ahay guddoomiyaha degmada madheere xisbiga wadani war dadkaynu ku baritamaynaa dadka wixii idinka raaliyana kaxaysta wixii annaga naga raaliyana noo daaya calankaygana waxba ha erin communitygaas inu ku bayactamayna anoo reer maqaaxida inantaha oo degmada maqaaxida inantaha allaahuma salli calaa maxamed wadani xusbiga wadani baan nahay guddoomiyaha wadani baan nahay allaahuma salli calaa maxamed calmaantii waana laga qaaday in badan baa calmaanta la reeriyaday dee nin walba nasiibkiisu qaadiyay isaguna nasiibkiisa dahasigo waana la tartamayaa dee nin walba kii raca ninna xoog lagu kala qaadi maayo niyaddu meela jirtaa unbay jirtaa annagu xusbiga wadani baanu nahay haddaanu ahayn waraa waxa saddexgu alla afka dhallinyarada maqaaxida inantaa calamaanta oo la daadiya waa xasuuq dheeraada mana ahayn calamaanta la daadiya waa xaq darro calamaanta maanu googoojinay laakiin waanu taagi jirnay hase haddee xisbiga isbedeldoonka habayaan dadka la waalayna xisbigan isbedeldoonka ayaa maanta guusha leh oo raacaya haddaanu lahay degmada madheera dhunbaa shir halka mariya xildhibaanadii oo maamulkii wixii oo dhan markii halka yimaadeen waxa xafiiskii wadani calankii nooga taagnaa intay koreen intay birtii rideen bay calankiina qaateen calankiina waa kaa markaa waxa dumuquraadi qof waliba qofku doonaabuu dooranaya raacayaana arrinta weerarada xafiisyada xisbiyada qaranka ee soomaalilan ayaa haddii ay sii socoto waxaa suuragal ah in ay meesha ka baxdo hannaanka xisbiyada badan iyo dimuquraadiyadda ee xilligan ka taabaqaaday soomaalilan mubaarig nirigstar t v berbera